puntland oo dhan waxaa ku dhagaysanaya oo ay u khayr noo faa'iido badan tahay dadku waa inay ogyihiin mar waxaa leedahay baddii gacanta noogma jirto annagana 500 oo doonyar iyo 10 baa kusii daraynaa mar waxaa leedahay baarlamaan maxaa qabateen annaga baaq weyna maada keenin weyna maada horimaan haddii guddoomiyuhu hayo dokumentaana soo gaarsiisay oo aata inaan ku caawino oo waxaas aan kaala qabanno ay jirto annaga nama soo gaarin maantana annagaa ku yeernay adigu namaadan imaan marka waxyaabahaas dhan waxaan jeclaan lahan wasiir shacabku waa ku sugaya way ku daawanayaan way ku dhegaysanayaan israg iska dhici la ka baqiyo rag iskale ismaal ma dashee iska dhici isma jirtee waxa cad oo meesha jira ee wasiir miiska u saar su-aasha labaad waan weydiin lahaa wasiiru dowlaha waxa weeye waxaa jira barnaamij ka socday degmada weyn oo la yidhahdo fish for development waxaana soo gaaraya wasiiru dowladu inuu wareejiyey degmada garacad waqadda uu soo saaray arrintan maxaa ka jira wasiiru dowlaha waxaan kaloo weydiin lahaa 3 May 2014 heshiisbaa qayb ka ahayd haddii sababa lagu galay dowladda federaalku ay qayb ka ahayd waxaa ku saxeexday badda puntland inay tahay 30% haddana waxaa sheegtay puntland inay leedahay 50% maxaa ka khaldan see waqtigaa heshiis ula gashay dowladda federaalka maadaama uu xiriir ku doonaa golayaasha dowladduna ay gooyeen taa wasiiru dowlaha ku socotaa iga dhamaaday baa lahay asalaamu calaykum waraxmatullah ama yaman ha nabadeen ama eeraan ha nabadeen ama ajnabi kale ha nabadeen nimanka keenay dooniyaha iyo maraakiibta waa wiilasheenna waad ogtihiin su-aashaasna waan weydiinayaa laakiin marka rabtaan baad ugu sawaabaysaan maxaad ka qabatee guddiga baarlamaanka ah arrinta iyada ah oo la og yahay oo wasaarada nidaamkeedu u dhow yahay oo aan ahayn maamulka ka tirsanayn inay baddii maamuleen dabcan raggii hore qaar baa ka jooga ma garab waxa keenay muulal aynu dhalay adeer unnahay arti unnahay ayaa keenay waana loog yahay oo waa macruuf koontraanka waxaa keenay koontraanka isaga ay yamaneed bal horta in la helo sharci lama kala bixi karo sharci labada dowladood ay ku kala bixi karaan in la helo ayaa abdaca oo kow tan labaad waxaa kaloo abdaca dee dakhligaa la rabaa oo dowladdu socon mayso dakhli la-aan tan saddexaad yaman dalisbaynu la nahay interest badan baa inaga dhexeeya ma aha oo keliya meel keliya inay inaga dhexayso maya xidhiidho fara badan mid siyaasadeed mid dhaqaale wax badan baa naga dhexeeya yaman waana dariskeenu nahay inaynu si heshiisa wax u kala dhacaamiyo waana isku ognahay baa loo baahan yahay heshiiska kuwa xayaaraha keenay ayay ka mid tahay taarikadiga idin sheegay wixii kale su-aal aad la weydiinaysaan idin ka eegi jirtaa yaa